Aadan Maxamed Xaashi, barasaabka gobolka Saraar, ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyay maayarkii hore ee degmada Wadaamugu, Aadan Jaamac Saleeban, Aadan Saalixi iyo maayarka cusub, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle Barandho. Munaasibadda xil wareejinta ayaa ahayd mid ay goobjoog u ahaayeen boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Wadaamugu, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal bahda dhalinyarada, ururada haweenka, iyagoo dhammaantoodba goobtaasi ka jeediyay hadallo duco iyo dardaaran isugu jiray. Xil wareejintii maayirka cusub iyo maayirkii hore oo aynu soo wada dhaweynayno, run ahaantii maayirkii cusba waa kana wuu fadhiyaa. Kuwa meertu kursigana magac kuma qornaa, maalin walba maay guddoomiyaha qabsanaya loo soo magacaabaya. Maayirka cusub waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa anigoo ah shaqaaluhu hay'adda qaxootiga iyo barakaxayaasha qaranka gobolka Saraar. Waxaan kala shaqayn doonaa barakaxayaasha iyo hay'adaha. Madashan bilan ee boqoran ee lagu soo dhaweynayo guddoomiye Cabdirashiid Axmed Iidle Dhaabane, aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dumarka Wadaamugo degmadan, marka hore aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maayarkan cusub. Waanan ku faraxsannahay runtii, iskana soo dhadhaweyn mayna dadka. Waxaanu doonaynaa runtii qof cid wax tarta degmada oo dhaqaajisaanu doonaynaa. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maayarka cusub ee degmada Wadaamugo Cabdirashiid Axmed Iidle Dhaabane, waana la shaqaynaynaa intaydii karaankayga. Ugu dambeyntii waxaa munaasibaddaasi soo afmeeray maayarka cusub ee degmada Wadaamugo Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle iyo bara saaxiibka gobolka Saraar Axmed Xaashi, iyagoo mid waliba dhankiisa taabtay sidii loogu wada guntan lahaa horumarka degmada taariikhiga ah ee Wadaamugo iyo guud ahaan kan gobolka Saraar. Mas-uuliyadda dowladnimo ayay ka mid tahay in waagii beryaba xilku isbedelo oo kolba ciddii dardar gelinaysa loo idmado. Marka hore xilka waan kusoo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay maayir kusoo dhawoow xilka lagu soo idmaday aniga oo kugu kalsoon oo aad tahay nin dalyara oo da'yar. Insha allah waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta inay noqon doonto degmo horumarkeedu sare u kaco. Maanta waxaan idin iftiiminayaa, waan idin ballan qaadi doonaa insha allah, wax idinkana idinka iman doona aanaan mas-uulinigu noqdo oo la dhaho hoggaan adag. Sida aynu ku dooranay madaxweynaha maanta talada dalka gacanta ku haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddaan wax badan aynu ogeyn, maanta cid aan u hamranayaa ma jirayso, cidii keentay ma jirayso, cid goonihi sheegan kartaa ma jirto. Xukuumadda ay soo igmatay maanta halkan. Cabdiqani Jaamac Kaarshe, telefishinka caalamiga ah ee Sub TV, degmada Wadaamugo.